تليها ترافيكدا غوبالكا اودل ايا وحا او صحافدا اوغا واربخيي هاولغالوه اي ماانتا اي كفوليين ودوينكا اوغو واوين مغالادا بوراما وحنا سيدو كلا بابو ريدا او اوغو باقاي اناي اسكا بخيان عنشورتا سنادلها اح اي بابورتا فافاهنتا واركاسي وحا مغالادا بوراما اي نوغا صودراي وريها يغا نور الدين عبد الله دوكسيي تليها ترافيكدا غوبالكاني اودل احمد داهر او مانتا ورباهينتا كلا هالدي برتمها مغالادا بوراما ايا وحا اوكا واربخيي hawlgallo ay ka fulinayeen jidadka ugu waaweyn ee magaalada Boorma iyagoo oo naa hawlgalladaas sida uu sheegay ahaayeen ururinta cashuur sanadlaha baabuurta taliyaha oo isagu markii hore si ka warbixiyay hawlgalladaasi ayaa waxa ka mid ah hadaladiisi halkan taaganahay jidka bartamiisa oo aragtaan iskoysku ugu weynaa magaalada ee fulinay harawa yaan hor taaganahay laba arimood oo taaganahay oo ku saabsan cashuurta gaadiidka cashuurtii dawladda hoose ee sanadka ee diiwaangelinta yaan maanta qoreyna isla markaana waxaan digniin siinaynaa gaadiidkiina iyaguna cashuurtii cashuuraha bariga ee wadamaristana ay u diyaar garoobaan oo ay bixiyaan taasoo imika dalka oo dhan laga bilaabay tan dowladaha hoose iyo tan gabagabo maraysana waa sii gabagabaynaynaa inta ayaanu taaganahay jidka waxaana dadweynaha ka codsanaynaa sidaad awalba ugu heelanadan cashuur bixinta ugu heelanada cashuurta iska bixiya buwaagta imaamuurta laysamada cashuurta diiwaangelinta intaba sidoo kale waxa uu taliyuhu ka hadlay isla markaasina uu baaq u diray mas-uuliyiinta iska leh gawaadhida yaryar ee bajaajta loo yaqaano oo ay ugu soo badanayay muddooyinka u dambeeyay magaalada Boorama isagoona ugu baaqay waxaan intaa ku darayaa ciyaalka wata baalaha bajaajta ciyaalka wata halistoodaas oo farabadan tahay magaaladiina way ku farabateen kayr mas-uul kastaa loo dhiibayaa dadweynaha bajaajta leh yarlayaasha waxaan uga digayaa in ay caruurta yaryar ee qeyr mas-uulka ka deystaan bijaajtooda iyo hantidooda oo u dhiibtaan dad xilkasa oo garanaya habka wadooyinka loo maro si ay u yaraadaan shilalka iyo dhibaatada ay keenayaan si kastaba ha ahaatee hawlgalladan maanta ay ka fuliyeen taraafikadu ayaa ah mid sanadkiiba hal mar laga fuliyo Nuruddin Cabdillaahi Dugsiye telefishinka caalamiga Somali Channel magaalada Boorma